السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قفك مرك هاي الظروف بدنا كفر يه أما حالة كلون نورولات أما عريسية بدنا مرك هاي استن طبيعة كحومات مرك قف عدها قف وناق ولا شهدوا يه قف وناق له أو تدني ماله أو أخلاق له أو يعني قيم نورولات له أي مرك حالة كفر يه وعدات هاي استوى حك حمان يا طبيعة هو يوصل مالي ده واحد يقشع كيسي إني عروت أن أد وقرن سأقول دارن تهاي أما عروت أي دلسو أما أي يعني عريس بدن أي كوهايان يعني أما أي دب بدن كلا هاي سطو مركب وندي جستي مركب واحد يرد دري أما أي إن أي يذا واحد يستان مركب وان وريست حكوي لي بواحد شرادي يا عريس يا بدن خلاك واحد يستا ولي بعدين كوك هني مركب سيقول ترها وهو يشوف ليش يسقح حكتي أو دور صنع ليش يسقح حكتي لا شيء ظروف kale oo dhaqaaleed qabsadeen xaalado kale oo nolosha kale la soo darseen markan wixii dhugtay baa waxaan ku eeyay dibta adiga ma aha waxaan ka dhex guuxay ee kugu dhex jira ayaa dabeecadaadii dhaqankaaga xumaynaya hadii aad iskaan toroosho oo aad ogaato ilmahaaga marka laas ilmahaaga ilmaha xumaa baan ku jiraa aad ogtay ilmahaagu ku maqla hase yeeshee ilmahaaga marka ixtiraam u dhisna kuma ixtiraamay marka aad maqal weydo kuma maqlayo marka si fiican u la hadlo weeydo si fiican kula ma hadlay marka aad in ila waa qof weeyaan ama hayraada ama weynaado ilmuhu soo dadkan waxa dhici karta in qaar badan ay ku dagmaan ilmo hooyar oo shan jira ilmuhu markuu soo koray qofka saw wuxuu qof baa wanaag dadka jacayl reer ka caawiyo qof wuxuu jecel inuu kaliya isku mashquul sanaado yani qof walba wuxuu la soo gorayaa tabiicadiisa karakterkiisa marka hadii ilmaha waalidku baran waayo dhib badan bay kala qabsadaan marka hooyadii waxaan baan ku weeri adiga oo caraysan oo wax ka dhex guuxayaan oo wax kale ugu shidan yihiin caruurtaada ha ka jarin isku day inaad isdejiso marka caruurtaada la hadlayso oo aad soo ururiso emotionkaaga yacni caatifadaada kantaroosho aad soo ururiso ilmahaaga dhowr jeerna ha ku celin hadalka waalid badan kulay arrinta weer dareemayaan ilmahaagu dhahtad shan afar jeer ka gaarsiiso waxaan samee marka dambe canaadnimu ka qaadaya canaadnimaduna qofka waxay ku keentaa dhibaatooyin badan marka dambe qofka waxba maqal inuu qof waa waalid caasiyo waxba ma maqlo marka ilmaha in hal mar wax loo sheego deedna waqti la siiyo waxa dhici karta in wax yar gacanta ku haya waxa marku dhameeydeedna waxaanu sameeyay wan yar dareemi karaa de marka qaar hadii xaalado degdeg ay jiraan marka waxa ka dhex guuxaya ilmahaaga kula dhicin ilmahaagu waa ilma yar isagu waa sibi waxaan waxba kama ogaan hase yeeshee waxaan adiga kugu dhex jiraana ka inter kantaroosho deedna hadhowtoole dabeecadaadu wanaagsan adoo istajiyay ilmaha la macaamil hadii kale dabeecadaadan xun ayaa ilmahaaga ka fogeyn soo saameyn kugu yaraanaysa aad baan idin salaamayaa بعد شكور محمد وصيها رسالة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.